cuntooyin ka kaliya sunta ka saara cuntooyin dhowr ah ayaa la rumaysan yahay inay taageeraan caafimaadka kaliya iyo kor u qaado sunka saaristooda waana kuwan shan ka mid ah cuntooyinkaasi cranberry waxaa ku jira maaddooyin la ogaaday inay caawiyaan ka hortaga caabuqa kaadimareenka UTI taas oo laga yaabo in waxyeelo u geysato kaliyaha waxaa kaloo ay leeyihiin sifooyin antioxidantesa oo iyana taageera caafimaadka kaliyaha iyo badqabkooda blueberry si la mid a cranberryga blueberry wuxuu hodan ku yahay antioxidantes waxaanay caawin karaan yareynta bararka waana mid faa'iido weyn u leh shaqada kaliyaha tufaaxa waxaa ku badan maadada fiberta waxaana ku jira sidoo kale isku dhisyo wax ka tari kara hanaanka sunka saarista ee kaliyaha sidoo kale fiberta laga helo tufaaxa ayaa hoos u dhigta colesterolsha taas oo yareysa halista cudurada kaliyaha caleenta cagaaran khudaarta sida spinach kale iyo kuwa lamidka ah waa il aad ugu fiican oo laga helo vitamino macdano iyo antioxidantes waxaa sidoo kale ku yar macdanta potassiumta taasoo ka dhigaysa mid aad ugu wanaagsan caafimaadka kaliyaha toonta toonta waxaa lagu yaqaanaa astaamo kor u qaada difaaca jirka waxaana jirka ka caawisaa in xubinta beerku ay sunta ka saarto waxaa kale oo ay leedahay sifooyin lid ku ah bararka iyo caabuqa bakteeriyadu keento kuwaas oo faa'iido guud u yeelan kara caafimaadka kaliyaha